ciidan ka aan asagu u xil saarnayn ciidanka aan u xil saarnayn xasilinta magaalada xamr oo aan iyagu magacyadooda isu ku soo baxin waxaa laga rabaa waajib baa saaran kuwa loo xil saarayna waajib baa saaran maxay yahay marka waajibkana saaran oo annaga ah marka ugu horreysa inaan ogaano inay dad jiraan ciidamo u xil saaran amniga u xil saaran in la xurmeeyo oo laga fogaado inaan la kala garan waayin ninkii caadiga ahaa oo shaqadiisa caadiga ahaa iyo difaaciisii haystay iyo ninka ayagu amniga qalqalgelina inaan la kala garan waayin ciidanka waxaa laga rabaa inay xeryahooda joogaan xeryahooda inay ku ekaadaan marka ay soo baxayaan iyagoo taxadirna inay soo baxaan oo ay fasax soo qaataan gaar ahaan hadda waxaa la hadlayaa ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyadoo dhammaan laga wada rabo ayaan xoogga dalka soomaaliyeed yaan la hadlayay xeryahooda xeryihiina ku ekaada marka aada soo baxaysaana fasax qaata ninkii lagu arko ama ku sifooba inuu qori magaalada la dhex maro isagoon haysanin permission ama ogolaansho taliyihiisa ka haysan haddii la qabto ama la dilo ama la xiro ama qoriga laga qaado mas-uuliyad darradaas isagaa qaadanahay isagaa jawaabteeda qaadanahay haddiina loo soo gudbiyana anagu tilaaban ka qaadanaya waa dembi weyn waxaan lagu qaadahayaa qodobka ah qalqalgelinta xasilinta amniga magaalada yaa lagu qaadahay nimankaas marka waxaan rabaa inaan digniintaas bixiyo oo ay saas u ogaadaan xoogga dalka soomaaliyeed inaysan xadgudubyadaasi gelin oo ay ka digtoonaadaan nimanka ama ciidanka isaga u xil saaran xasilinta isaga waajib baa laga rabaa waajibka laga rabaa maxay tahay adigoo fulinaysid waajibaadkii qaran ee ahaa xasilinta ayaa haddana waxaa laga rabaa inaad ixtiraamto saaxiibkaaga kale oo adiga kugujaalka ah oo aan dhibaatada wadin inaad weydiiso muxuu ahaa si degan oo aan xanaaq lahayn oon xabad lahayn oon canaan lahayn inaad weydiisid dokumentigiisa iyo meesha uu ka tirsan yahay madaxdiisana u gudbiso oo tiraahdid waxaa la hayaa ninka noocaana hadduu fasax haysana waa sii degnaysa ma la celinhayo waayo fasax buu wataa ciidanku wuxuu leeyahay saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo askar nin janan ah janan hadduu kuu soo baxo tesariis oo ku yidhaha aniga janankaanaan ahay waayo jan meel hebla anu shaqo tagahaya anigu kuma aqaan suuragal ma noqonayso ninkii galana dembi mu qaadanhayo dembi mu qaadan